ah oo maxaan ku irahdaa diinteennana aan u madax bannaanno oo ku caabudanno, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinno ayagoo isla jira walaalaha oo gacmaha ishaysto heshiisa, caalamkana aan kula mucaamilno wanaaggaas aan gaarnay. Gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntiga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada aamisoon waa nala joogaan, wax badan ay soo qabteen. Ilaahay idinkiis waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ahna mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaan ku ahaa dhib ku haya, iyo sidoo kale shabaab iyo maxaan ku yidhaahdaa daacish oo puntland ayagana muxuu ahaa meelo kamid oo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay caweyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka soomaaliya ee dhul beereedkii nimcadii meeshii maxaan ku yidhaahdaa soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaan ku yidhaahdaa tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahaa sidii dadka soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeesaan, ballantii aan qaadnay ee ahayday soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay. Astaanteediina waad aragtaan, aada iyo aada ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hogaamiyaasha galabta halkan ila joogaahi. Niyadda san iyo wanaagga inay soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanazulka iyo ra'yi wadaagga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinayaa. Runtii aada iyo aada ayaan ugu bogaadinayaa. Sidaas ayaana ididiilo cusub runtii soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto. Sidoo kale caalamka soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel, inuu garab istaago jecel, weligii soo garab istaagnaane. Waana u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa safarada aan tegaynaahay. Dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconaa, ama aan markaas mid diyaar un soo helna ha noqoto, ama mid aan waddadeedii furno oo biri iyo biri dambe haddii alla yiraa imaanaysa ha noqotee. Dalxiis uma baxno, meelo kale ma aadno. Haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba, nin walba fariin aan ka midaysannahay ayuu sidaa uu caalamka uu kula mucaamilaayo uu gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto shabaab la diriraysaannahay, kii af kula dirira, kii suugaan kula dirira, kii dhaqaale kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaay dowladda iyo ciidamada muxuu ahaay halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaan ku yidhaahdaa macluumaad iyo information uu shabaabka og yahay, iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha, dhibka waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwaneyn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dadaa yiraa maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maantao nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa. Maaha, maanta xaaladda soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batacbatacayo ma taallo. Soomaaliya maanta waa shabaab iyo nin shabaab ama gabar shabaab la diriraysan waay, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan waqti looga dhumin, yaan waqti laidinkaga dhuminin shacabka soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laidiin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay kasoo noqdo carabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albiri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan kuwa horaan nahay, tacaawanuu cala albiri waaltaqwaana. kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. adiga inteed joogtaa marka labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaad ood joogi kartid waa xaggee? kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro. walaalaha soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa kuwa bannaanka usoo istaagay muxuu ahay la dagaalanka al-shabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay. in badanana aayaadka muxuu ahay qur-aan kariimka ay ka hadleen kuwa usoo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada, difaacidda diinta, difaacidda dadka. intaasaan isku bahaysan, intaa iskula jiraan waa intaas. intaasina
qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mid a inuu xun yahay noo sheegi karta ama noo qanci kartaa ma jirto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, guushu waa soo dhowdahay, in yaraa noo dhiman, adkaysigeenna inaan sii kordhinaa la rabaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, wasalaamu calaykum.